maanta way bishu tahay 2 bishii lixaad 2022 guddida dhaqaalaha ganacsiga iyo maaliyadda golaha wakiiladu waxaanu qaadanay kulan shaqo oo la qaadanay wasaaradda maaliyadda oo horkacayay agaasimaha guud ee wasaaraddu ujeedka kulankani wuxuu daaranaa ujeed kulan shaqo oo xeerarka golaha horyaalla kalfadhiga 3aad oo ka mid yihiin xeerar la xiriira maaliyadda qaranka waxaan markaa wax iska weydiinaynay oo aanu doonaynay inaanu iftiimino meelo aanu doonaynay in aanu wax ka bedelno xeerka ujeedkuna ay tahay inaynu xallo xeerar qurux badan oo markasta xeerka lagu shaqeeyo waxba ka soo noqda marka iyadoo laga eegayo bulshada xaggeeda iyo shaqadaba inay noqdaan xeerar ummadda u dana ayaanu ka wada soconay marka kulanku iska kulan furan buu ahaa oo bilow ah wuu sii soconayaa marka ujeedka guud kaasun buu ahaa insha allah marka uu de xeer noqdo oo golaha tagana way idin heli doontaan dee bulshadu waa kulan shaqoon بسم الله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم قدوم يا كحيينكا حلبان نضا يوم مدحت وزارة هرمانية مالية دكا صوتا لا تلياش صحافة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ان سيد قدوم يو الشاقي مانتا وزارة هان وحنو فافاهين دارا كسيني ني ان حركة دخل سومالي لان او قدد هريالا ان رنتي كلان كاسي وحوها كلان مهمة oo wasaaraddu amba xukuumaddu ay tafsiir dheeraad ah ka bixinaysay soo jeedimaha wax ka beddelka ee xeerka dakhliga oo golaha wakiilada horyaalla guddiduna ay gacanta ku hayso waxaanu isla fahamnay oonu faahfaahinay ujeeddada dawliga ah ee aynu ka leenahay soo jeedinta wax ka beddelka xeerkan oo runtii nuxurka ka dambeeya uu yahay sidii kor loogu qaadi lahaa dakhliga gudaha ee dalka si ay miisaaniyadaha iyo dhaqaalaha dawladdu ay wax ku maamushaa uu u noqon lahaa mid sugan oo la isku halleyn karo oo aan xidhiir la lahayn dhaqdhaqaaqyada iyo isbeddelada ganacsiga iyo dhaqaalaha adduunka balse uu yahay mid gudaha ka abuurma waxaa sidoo kale aanu guddida u faahfaahinay muhiimadda uu u leeyahay xeerkani dhaqangelkiisu in aynu dowlad ahaan xidhiidh caalamiya iyo mid maalgashi iyo mid isu gudub badeecadeedba aynu ku samayn doono ku samayn karno dekedaheenna madaaradeenna si aynu uga faa'iidaysano waddamada afrikaanka ee bariga afrika iyo ilaa bartamaha afrika ee badaha aan lahayn marka dhaqangalka xeerka dakhligu wuxuu fursad siin doonaa inaynu maalgashiga caalamiga ah iyo socodka ganacsiga iyo heshiisyada isu gudubka badeecadaha aynu fursad u heli doonno inaynu waddamada ka faa'iidaysan doonno maadaama oo maalgashiga dekeduna dhammaaday jidkii koridoorka uu dhammaad iyo gebagabo ku dhow yahay free zonkii uu dhammaaday oo guddidu ay hore u ansixisay xeerarkii free zonka iyo xeerarkii kale ee dekedaha runtii wuxuu ahaa kulan aada u muhiima waan uga mahad celinaynaa guddidu su-aalo iyo faahfaahimo runtii aada u xeel dheer oo ay naga weydiiyeen oo annaguna wasaarad ahaan aan uga wada jawaabnay waxaanu rajaynaynaa inay goluhu ka gudan doonaan wiigaga soo socda waajibaadkooda dastuuriga waad mahadsantihiin asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh dahab shiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxauu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda yurub abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto play store iyo app store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale websaytka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeega idahab ee moobilkiisa gacanta waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed